ayada imaanta uu ku beegnay 15ka bisha maaraj oo maalinta xisbiga wadani uu aqoonsaday inay tahay maalinta dhalinyarada xisbiga wadani isla markaana ku haseysan sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay markii dibadda loo taagay gudaha Hargeysana lagu qabtay shirweynaha ugu horeeyay ee garab dhalinyaro oo xisbi leeyahay oo ku doorto hoggaankiisa hagi doona sanadaha soo socda 15ka bisha maaraj ee sanadii 2015kii aanu ka soo gudubnay halkaanina waa hotel Morodiche oo kulmiye qayb ka mid ah mas'uuliyiinta garabada dhalinyarada hoggaanka xisbiga ee sidoo kale mas'uuliyiin ku abtirsaday isla xisbiga wadani waxaanay dhanbaal hanbaliya u direen dhammaan dhalinyarada Soomaaliland gaar ahaan kuwa ku abtirsaday xisbiga wadani iyagoo dhanka kalena hoosta ka xariiqay in munaasabada ballaaran oo sanad kasta garabka dhalinyaradu sanad guuradooda qabsan jireen ay u baajeen marxaladda xilligan dalku ku jiro ee abaareed isla markaana dhaqaalihii loogu talagalay in munaasabadahaasi lagu dabaaldego loogu beddeli doono taakulaynta dadka tabaaleysan ee abaaruhu ku dhufteen Yuusuf Talaabo gudoomiyaha garabka dhalinyarada gobolka Murudajee xisbiga wadani ayaa halka uu goreen ka hadlay leeyahay sanad guura fiican oo cusub waxaan dii sheegayaa garabka dhalinyarada ee heer qaran xisbiga wadani maanta marxalad maraya marxalad aad iyo aad u fiican rool fiican ayay kaga jiraan xisbiga gudaha iyo dibadbaba shirweynaha dhalinyaradii ka dhashay xisbiga wadani roolku siiyey waxay maanta inoo muujinaysaa halkay taagan yihiin siyaasad ahaan raggii ka dhashay midhihii mustaqbalkii ahaa maanta ka dhashay shirka dhalinyaradii lagu furay maanta waa ragga xisbiga ugu cadcad weeye dhankooda waa hadalka isaga daba maray isla markaana weedho kala duwan goobtaasi ka jeediyey cabdifataax siciid xogeyaha guud ee garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga wadani xogeyaha duulista hawada ee xisbiga mucaaradka wadani nuuradiin ibraahim gudoomiyaha ololaha kambeynka xisbiga mucaaradka wadani ee heer qaran xamse khayre ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani jamaal jaa maxamuud waxaanay dhammaantood dul istaageen doorka dhalinyarada xisbiga wadani ay kaga jiraan taageeridda kobcinta iyo sidoo kale kor u qaadidda garaadka da'yarta reer somaalilan jamhuuriyadda somalilan bari ilaa galbeed maalintaas waxay ahayd maalin taariikhi ah maalin ku sutan laabta dhalinyarada somalilan maalin uu xisbiga wadani jabiyey dabarkii ku gadaanaa dhalinyarada ee siyaasadda si ay uga mid noqdaan jaangooynta siyaasadda la hadal bal dhibaatadan maamul xumo saligin berbera ka hadal madaxweyne weli erey kamaad odhan dekedan berbera ka hadal erey kamaad odhan sool ka hadal erey kamaad odhan madaxweyne abaarahan kelmad ma ka tiri adaa dadkan mas'uul ka ah kama mas'uul ahaa hoggaankan liitay ee kulmiye ee wasiiradu u shaqeeyaan kama mas'uul ahaa inuu muuse diiriye oo adiga shalay kulahaa inaad madaxweyne noqoto haddii uu guuleysto dhalinyarada muufsida ayay imika muhiimad gaar ah u leedahay xisbiga ee hoggaanka uga ciyaarisay kaalinta wanaag firfircoon uga ciyaarisay talada dhalinyarada uga ciyaari doontaa sidaan ku arkay dhowrka shirooyinka la qayb galay garabka waxay qorsheynayaan in haddii sidaa u eegaan doonto wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha la soo dhisi doono dhankiisa waxa isaguna goobta ka jeediyey warbixin dheer oo ku qotontay sanad guuradan iyo sidoo kale doorka da'yarta xisbiga wadani ay kaga jiraan horumarka dalkan iyo hanaankay rabaan inay ku hantaan talada dalka iyo waxay dhalinyarada u hayaan gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga wadani maxamed sidiiq cabdilaahi dhame dowlad kasta iyo qaran kasta dhalinyaradiisu waa laf dhabarta noloshiisa waana muraayada laga daalacdo mustaqbalka qarankaasi iyo ummadaasi ku yeelan doonto saameyn dhaqan dhaqaale ee caalama sidaasi la mid ah xisbiga wadani falsafadahaan waxa uu aaminsan yahay dhalinyarada somalilan waa xoogga iyo khayraadka ugu muhiimsan ee dalkani leeyahay wanaadkina waxa si rasmiya kulankan u soo abmeertay marwo milgo waa gudoomiye ku-xigeenka shanaad ee xisbiga mucaaradka wadani somalilan ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa kolley annaguba dee xisbi la mida xisbigaa kulmiyaanu nay laakiin in ilaahay naga kor yeelo oo aanu noqono sidooda qaar aan ku tuman dhalinyarada wax baranaysa hamigooda iyo hiigsigoodana aan ka burburin dhalinyarada maanta wax baranaysa kulankan ayaa qayb ka ah kulamo sanad kasta maalintan oo kale garabka dhalinyarada xisbiga wadani sanad guurada ka soo wareegtay markii la qabtay shirweynihii ugu horeeyey oo faysal maxamed aadan faysal fifa tifiga caalamiga ee somali cable magaalada dargeysa